asalaamu calaikum waraxmatulah wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan kulanti wanaasan kuna soo dhawaada barnaamijka din kula wadagna sheekooyinka xiisaha badan ee bollywoodkii koonfur hindia maxaa ka cusub diwaanada weli waa hesta filimka jawan laakiin markaan koonfur hindianugusoo qaaden warar halke ka galnaa hiyaara qiimaa badankoonfur hindi wxaysoo sameeyee dabca s warar kala duwan isu keenan aflaan klassic ah ooa oo ay dabcan aheen goosgooska jawan ama waxa lagu soo bandaya muuqaal ahaan filimka jawan

anogoo meel iska raf kusoo duubaya oo aana ku habbooneyn

afar boqol iyo toban iyo lix qofoodna commenta ka dhiibteen wakhti xaadarkan aan sheekada jawan ka sheekeyna markaana janaalka zaki medi ku laabto marka reer shaaruuqan gacan idin taaga maanta janaalka waxaawaa si aan cadin u kala kicisaen waa nooleysen commentiada iyo viewska iyo laaga ka dhiibateen

dhinacaan kala sheekooyin kale soo qaadan karnaa xa qeybkii haddan box ovicki waxaasi gelgeli karna isku tuuri karnaa satia breamkii ka taa wuxuu gaalixdan karo lacagta nadiifka eh

iyo haddao s b k ama satia bremkii ka tar darajadan uu gaaray sidaa darteed marka labadan dhalinyarada ah ee taalantarka waxaa moqata filimkan si fiican nou caawina ganacsian wax u badantaha ila mashruucan inuu noqon doono filim guuleystay markii la fiiriya qeybta findiga oo kaliya haddii uu gaar toddobaatan karoor

akhyaarta qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karna xa qaybkeedabika budukaan ayaa beeniso wararka sheega iyada iyo seygeeda ramvirsin inay dabcan isfuri doonaan ama ay kala tagayaan xidigtaan caanka haatan dabcan ciwaana heestaa sababta filimka jawan muuqaal koobanee ku leedahay innaba caalimaha sida lo hadalhayo project kena oo door dhameystiran ku leedahana waysao wadaa lagu sii dara filimka fighter

familkana farxad ee heystaan waxnan aysan ka jirin sheeg ka ahaan kala tagooda jbikaba dukaanna filimkeeda ugu dambeeye tiyaatarka loo saaray wxuu ahaa bataan oo ay sharuuqan la sameysay kaasoo all time black base noqday ganacsigiisana kun karoor ka tilaabay dibad iyo dal saaxiibada qiima badan talaba t v j hadduu jiifan karaa sababto filimka leo si rasmi washaeqaan u dhamaystiray asiga iyo diractarka laga dambeeya lukaashku naraaj

kani wuxuu noqday black baster ayuu noqday dhinaca kale eri o ama roja r filimka bunjabiga ah oti blackbaster ayuu noqday ganacsigiisanamabahakana gibi garwal hogaamiyekesonambajwa atirisho kowaad ka tahe sidoo kaletanani waa taxnaa qeyb saddexaad ee dabcan keri onjata kaasoo aadiaa la wada jecelya haatan wuxusoo xareey ko i toban cisho sodon i shan koober lacaganadiifkataarhda waafil bunjabiakn ugu lacagta badan sidoo kaletan cashuuurta ka horna wuxuu keenay filimkan afartan iyo labo karoor suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xaray ganacsi taariikhii soddonsideed karoor ganacsigiisa guud wold wargaroos haatan wuxuu maraa kari onjata three siddeetan karoor ayuu gaaray sidoo kaletan hubanti ahaan nqwuxuu noqon doonaa taariikhda filimkii ugu horeeya oo bunjaabi ah oo ganacsigiisa guud world wargaroos soo xareeyo boqol karoor

بكون لها تاني افرس سنة كده الله هادو وده انا برنامج كان انت سوكو ايجي صاحب نور عصب دي نالك نسبسكرابي نو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.